جامعه جوليس فرع ده مقالدة عيرقابو ايا مناسبات بلادان وقبتي كدواد لحظان ارضي او جامعه داسي كقلين شبيه اسلامر كاسنا نقون ايا دفع دي سدحاد جامعه داسي كبحا وحنا مناسبات دان واحد مسي ارسرا لوسو اقاسمي كسو قيب قلي مسوليين تمامل كقوبل كي يدقم دا عيرقابو مسوليين سرسره او كترسان جامعه جوليس اقون يهن مدح دقاميد والدين ارضي ايا مسوليين كلي وقور رينا وحا هالكاسي كادلي قدوميا جامعه جوليس فرع magalada ceyri gaabo sheekh jaamac saalax diiriye iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda golis farac ee magalada ceyri gaabo gudoomiyeyaal waxaan halkan ka xaqiijinayaa inay ardaydaasu guteen heer aqoontii laga rabay ayna maanta xaq u leeyihiin in la siiyo shahaadada ay mutaystaan ee bachelor degree waxaan leenahay guul guul qalin jabin wanaagsan baarakallahu fiikum congratulations الله يحفظكم وحان يوهم بليانا يا أرديدا ما تكي قلت شمي لسا سعاد قوليس وقاكو هوان سدح تبعدود ترودو دون ايدان تهاي لبي يو كنتون أردي وقاكو قلت شمي كلية شراعة يا دراسات كسلامك كلية عافمات قيبتا هيل أوفسر يو كلية بسنس اكونوميس قيبتا اما تخصص اكونتين ام فيناس أرديدا وحان لأي هاي همبليو hambaliyo hambaliyo qaybta ugu kooban inaad gobolkiina u aaminsan gobolkiina ka shaqaysan gobolkiina saad u bedeli lahayd idinka maato dhalinyara idinku ba wax bedeli kara cid kale xumaan bedeli karto sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysay kala dambeeyay xubne isugu jira arday madax dhaqameed mas'uuliyiin ka tirsan gobolka sanaag iyo aqoonyahan kale soo jeedinaya ardayda aan ka mid ahay maanta qalin jabinaysa walaa inkastoo halgan adag saddex sano iyo afar sano aynu soo galay maantana aynu xaqiijinay haddana waxbarashadu weli way socotaa hadlaya afka waalidiinta waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa ardayda ka soo baxday ee maanta farxadda ku ciideysa waxaan leeyahay hambalyo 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 ardayda waxaan leeyahay kulley mustaqbalku isku si maaha ahan qofku inuu dadaalo badan iyo isku dayo badan sameeyo si uu uga gudbo caqabad walba oo ka hor imanaysa haddii ay jiri lahayd maalin qofku u garan lahaa waxa hor yaalla maantay noqon lahayd abka bisha cas halkan waxaan ka sheegayaa runtii labada hooyo iyo labada waalid iyo labadooda caruuraba waxay ka tirsan yihiin bisha cas qiimaha iyo maqaamka ka gaadheen aqoontiinnii oo maanta aad ku qaljabinaysaan waan idinku hambalyeynayna ilaahayna waxaan idinka baryayaa in ilaahay aqoontaa aad barateen ilaahay idinku anfaco aada baa lagu faraxsannahay ardada tiradan leh oo maanta halka ku qaljabisay aada iyo aada baa lagu faraxsannahay waxaan kaloo ku faraxsannahay mar haddii jaamacadda nooc walba samaynaysa halka ayroo ka furan tahay waxaan dadka ku boorinayaa oo reer ceergaabo ku boorinayaa inaanay halgeyse iyo meelo kale iyo ardaydooda aanay aadine haakan aynu ka helaynaaye haakan ardayda waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ugu horeyn maadaama ay tahay xaflad qalinjabineed ardayda saddexda fakal ka socotay ee ka qalinjabisay jaamacaddan goolis waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo aqoontiina ilaahayd ku anfo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag mas-uuliyiin ka socday maamulka sare ee jaamacadda goolis maayirka degmada ceyri gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo barasaabka gobolka sanaaga maxamed axmed caalin tiimbaro oo si wada jira ugu hambaliyeeyey ardaydaasi qalin jabisay xaqiiqda jaamacadda dhabti waa inay afar shaqo qabataa waa inay teaching samaysaa waa inay training samaysaa waa inay research samaysaa waa inay community survey samaysaa jaamacadda golis intaasba way dhammaystirtay baahiyihii bini'aadanka ahaa way ka shaqaynayaan golis ictiraaf dhinacyo badana ayay leedahay oo ay kaga duwantay jaamacadaha kale ee waddanka ee qalin jibinaysa ee saddexda fakal ee kala duwan ka baxday ayaan ugu hambalyeynaynaa macaa maanta oo kale waxa ugu weyn ee laga hadlaa waa qodobka ugu mudani waxa weeyaan in loo hambalyeeyo loona xaqiijiyo ardaydani inay yihiin markaa arday
waqtigoodii dhamaystay isla markaana maanta ku soo biiray jaamciyiinta iyo aqoonyahanka Soomaaliland. Xafladan aynu isugu nimi waxa weeye waxaa lagu daahfurayaa waxaan weli ka dhicin jaamacadaha. Waa markii ugu horreysay ee la yiri waalid iyo ubadkiisii oo wada qalin jabinaya. Waa markii ugu horreysay ee la yiraahdo waxa wada qalin jabinaya lamaanayaal iyagu adduunka isu baxaystay. Waxaan u ducaynayaa oo aan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa 2020 arday ee qalin jabiyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkooda iyo ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda reer Hargabo iyo ummadda reer Sanaag baa anfaca. Allah idinka dhigo. Marka hore aqoontiina Allah idin barakeeyo aan leenahay, jidka wanaagsana Allah idinku sakhiro, ka faa'iidaysta aqoontiina ummadda iyo annaga iyo waalidka iyo ceer gaaban uga faa'iideeya. Waanu idinku hambalyeynaynaa, waanu idinku dhiirigelinaynaa. Waxaanu sidin leenahay aqoontu marka u horeysa waynu qofku wax ka bedeshaa isaga laftiisa. Gunaanadkii munaasabadaasi ardaydu ku qalin jabinayeen waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah xubnihii iyo mas-uuliyiintii qalin jabintaasi ka soo qayb galay, halka ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golisna la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudnayd isla markaasina goobaha waxbarashada ku yaarin jaamacadda Golis ay ka wada qalin jabiyeen waalidii iyo caruurtii iyo weliba lamaane isqaba, kuwaas oo Star TV dareenkooda uga waramay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan, waxaan maanta jaamacadda Golis farac ee Cirigaab ka qalin jabiyey aniga iyo xaaskayga oo isku kulliyad ka qalin jabinay. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geystay waxbarashadayda iyo jaamacadayda, ehelkaygii iyo asxaabtaydii, qaraabadii ay ugu horreeyeen waalidintayo, ay ugu horreeyeen walaaladayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cid kasoo qaadatay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta, sidii arkay Maxamed sheegay, annagoo labaan jaacad soo galnay maanta, annagoo saddexaan ka baxayna maanta. Farxad aad u iyo aad u sarreysa aniga idankayga. Annagoo markii hore ahayn diblome, hadda waxaanu waagaranay degree. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadno. Bulshadana waxaanu ku dhiirigelinaynaa sida iyadaayo kale inay hooyooyinku ka qayb qaataan. Bismillaah, farxad bay ii tahay, farxad aad iyo aad u badan oo aanan qiyaasi karin, maadaama aan maanta ubadkaygii la qalin jabinayo. Waad aragtaan dee, alxamdulillaah, farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaan idhaahdo intaa ka badan na garan maayo maasha allah ilaah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay hooyadii wada qalin jabino. Cabdiraxmaan Isar, aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii, maanta waa maalin weyn. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaah subxaana wa tacaala waalidkii intaas oo dhan igu soo tabcayay. Waxaanu farxad aadna soo koobi karaynin ayay maanta ii tahay, iyadoo ay tahay maalintii aan digriigaygii ka qalin jabiyey. Aniga oo diblom ku soo shaqaynayay 5 iyo 30 sano ayaan maanta waxaan ka qalin jabiyey digriigaygii u horreeyey. Waxaan bartay qaybta shareecada ee jaamacadda Golis. Farcadayduna aad ayay u fiican tahay sababtoo ah mar haddaanu dhamaysanay qaybtayadii digriiga ahayd ee jaamacadda Golis. Aad iyo aad ayaan nugu hambalyeynaynaa horumarka aanu gaadhnay waxbarashadayada aanu ku helay gurigayagii annagoo joognaa magaaladayadii. Farxad aad ugu faraxsanahay qalinjabintaan qalinjabiyey maanta. Waxaan mahadnaq u dirayaa waalidiinteeda, hooyada iyo aabahay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa hooyada dadkaaniga ugu bixisay dadaalka. Waa maalin aanan dareenkayga koobi karin, waa maalin aan odhan karo shucuurtayda aad bay u kacsan tahay sababta ku tahay waxaan soo gaadhay heerkaygii digriigaygii. Cabdiraxmaan Axmed Yasir, Star TV, magaalada Cirigaab.